Abdullahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ahaa la taliyihii gaarka ah ee dhanka doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliland ayaa sheegay inuu si rasmi iskaga casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda Soomaaliland, isagoo hadalkiisa si raaciyay inuu sidoo kale iska casilay xubinimada uu ka mid ahaa xisbiga talada haya ee kulmiye. Mr Jawaan oo ku sababay arrimo dhowr ah ayaa waxa uu sheegay. Iyo howlaha xisbiyada ayaa la taliyaa madaxweynaha inba ka muddo ah sanad iyo afar bilood December 2015 ayaa la magacaabay. Imaga waxay noqonaysaa sanad iyo barbay ku dhowdahay ilaa sanad iyo shan bilood meelahaasay noqonaysaa. Runtii waxa weeyaan shalay baan go'aan ku gaadhay markaa inaan anigu xilka ah aan ummadda u hayay inaan ka fadhiisto oo aan ka dego aan iska dhigo sababaha matal aan uga tegayna ciddii khusayso madaxweynaha ahaa iyo xisbiga kulmiye guddiga fulinta aan ku jiray labadiiba hawshoodii waa ka fadhiistay. Labadii mas-uuliyiin madaxda ah madaxweynihii iyo guddoomiyihiina waan gaarsiiyey sababihiina qoray sida tala loo baahan yahay. Ka anigu xilkii aan hayay ahaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka iyo xisbiyada siyaasiga ah, runtii adduunka ay waan ka tegay. Waa xil muhiim ah oo madaxweynuhu qiimeyntii uu qiimeeyey waan uga mahadnaqayaa. Inta aan wada shaqaynaynana kolley waa nin odaya xishmad iyo qadarin aan u hayo. Sababta aan ugu tegay waa qofku hadduu hawl hayo, hawshii haddaanu ku qanacsanayn inay sida ahayd u socoto, waxa waajib intaad adigu qalad kala geli lahayd amba adigaba maskaxdaada dhibaato ku iman lahayd inaad iska dhigto. Anigu talooyin waan ku dadaalay madaxweynaha, runtii ismaana way adkayd inaan is aragno si kasta ha u dhacdo. Horaan uga hadlay, waxaan ku dadaalay marka aan go'aansaday inaan qoraal ku gudbiyo waxba igu gaaxan, wixii la i saaraa inaan gudbiyo oo taladii aan siiyo ilaa toddoba ay lix talo oo qoraal ah oo dugmantiga aan soo bandhigi doono haddii aan la yidhaahdo. Wax ummadda wada facay, wax siro oo dhibaato keenaya kuma jiraan. Waa madaxweynahagii, waa nin soo halgamay, waa nin qadarili, waa oday adi arkaya, sharaf iyo taxgelin baan u hayaa. Laakiin taladii loo doortay waa bayla runtii. Markaan ka hadlo waxaana keenaya dhisisha go'aan qaadashada dalka dhan bottle neck waxay ku noqotay bottle neck oo xumbaa ku soo urura qoraalada fikir wasiirka madaxtooyada xirsi baa joogay uu ku hafan jiray meesha salaada marku tugado uu soo geli jiray. Intuu abdullahi kadib soo galo fuliisan jiray duurka loogu eedaami jiray casabu ku tugan jiray intaa uu shaqaynayay. Maantana maxamuud xaashi waa sidii oo kale wasiirada dalku waa toddobaatan xubnood wasiir iyo wasiira dowle iyo wasiir ku-xigeen. Toddobaatanka halbaa waa sagaal iyo lixdan intaan hadda aan uxusuusto sagaal iyo lixdan koodaasi wasiirka madaxtooyada kuwii ugu jira tirne inama anfacayso. Laba wasiiroo digreeta lagu wada magacaabay oo wasiir ugu soo galaya madaxto wasiirada madaxtooyada way jiri jireen. Tan dowladdan maanta jirta axmed maxamed madaxa ka horeo jirtay riyaala joogay nuux baa wasiir madaxweyne u ahaa wasiir staafka shaqaalaha dowladda isna kaalay. Waan imid waanu fadhiisanay waxay yaa naga saar Cabdillaahi, naga saar waa kubishka doorashada aada arrintaa u fiirsada. Wuxuu yidhi Cabdillaahi shaqadu lala leeyaho dhowr goor si odanimo hadlo aniyo madaxweynaha arrintaa oo nagu eedeenba uu naga cawday. Waa xilkiisa waa la taliyay madaxweyne arrimaha doorashooyinka wuu inala leeyay. Waxay isi soo taagtay ilaa aad saarta hadli mayna ha naga tago inuu ahaa unbaan anigu markaa u arkay mustameedna ummad ma anfacayo kubishuguna haddii aanu shaqada qaranka ku filayn adeer waxaan leeyahay hawsha waxaa tira war hawshaa kama soo bixi karin ceeb ma ambo aniga imika tan ka fadhiista iskaga risay garay iskaga taga haddii kale waxba akhrisay waxa laydii sameeyey waa transparency. Waxa weeyaan wax la yidhaah xor iyo xaq mudanihii ugu horreeyay iska casila xil uu hayay sanadkan cusub ee 2017 tan iyo waqtiga uu urtay wala waa jireen sanadihii tegeen siyaasiin tira badan ay ka tegeen xisbiga talada haya ee kulmiye. Faysal Yuusuf Kacaan, wararka Afrikaan Cable TV, magaalada Hargeysa.